digili mirle way idinka jeedaan ha isku soo jeedinina wallahi way idinka jeedaan ha isku soo jeedinina barnaamijyada meesha aad nacnecda ku haysaan ka daayo haddaadan ka daynina cerbihiina waxad ka arki doontiin bal muraaad taad soo qaadataan isfiirsha markaad leedihiin xuquuq ayaa gobolka nooga maqan unu kaa iskale muqdisho saamigii horaaba qaldanaa oo ahaa four pointy five ka waxaa la rabay in lagu qaybsado my iyo maaatiri sida sharciga markaa idiin qorayo hawiyo waxayna tusiyeen caaloolxumadii ugu dambaysa ay qabaan nagama hum badna nagmaciida badna nagama karti badna waxaan rabaa inaan u jawaabo walaalaheena beesha hawiye oo berihan social media aad u qabsaday waan ka xumahay mar labaad imo saddexaad waxaan leeyahay hawiyoy cagadhigta hawiyoy ogaada in walaaltinimada iyo xididka iyo qaraabanimada iyo ehelnimada iyo derisnimada ay aada u wanaagsan tahay maankiina ha galo caqliga ilaahay qofku wuxuu u siiyey inuu ka shaqaysiiyo aragti dheerna uu yeeshto waxyaabaha beraha bulshada ah ka wadaan waxaan u aragnaa haddaan nahay digil iyo mirifle dhega hadal dhega hadalna marnabo ma qaadanayno ha noo celinina kow iyo sagaashankii arrimihii ay ka dhaceen waxaana ogtihiin maskaxdiina ay ka weyn tahay in go-aanada ay digil eo mirifle ay qaataan ay islamarkii hore ay ka fuliyaan bal muraayo intaad soo qaadataan isfiirsha markaad leedihiin xuquuq ayaa gobolka nooga maqan unu kaa iskale muqdisho wasaaradiidiiyo qafta xuquuqaa nooga maqan markaad leedihiin bal intaad muraada soo qaadataan isfiirsha imise xubnood ayaad haysataan saamigii horaaba kaldanaa oo ahaa for pointy fivka waxaa la rabay in lagu qaybsado maay iyo maxaatiri sida sharciga markaa idiin qorayo labo sharcigii gadaal ayaad marsiisateen xataa haddii la yidhaahdo majority gobolka banaadiha loo qaybsado cagtaad mariseen weli walaalaheena d hawiye ixtiraam baan idiin haynaa sharaf baad agteena ka laadihiin qiimo ayaan idiin haynaa waad og tihiin go-aankii madaxweynaha jamhuuriyadda myland ee master lafta gareen go-aanka hadda ka hor uu qaatay wuuna ka dhabeeyey dhabnimadiina w waana lagu socodsiiyey mar labaado go-aan qaatay labaatan jirkiisuu diiday isbaara inuu leejo ku baxsho waana fuliyey halsanuu rabay inuu ku darsado ayadoo barya ah baryo aan ahayn ayuuna ku darsaday go-aankaas uu qaatay runtii aada iyo aadaan ugu bogaadinaya aniga waxaan ka mid ahaa dadka markii madaxweyne lafta gareen la keenayey sida kaldan lagu keenay aadaan u dhaliilsanaa laakiin markaan arkay mawqiifyadiisa iyo go-aanaduu qaatay oo runtii uu kaga soo horjaystay hawiyo waxyaabaha ee damaca weynaa oga jiray asnacadta uu mariyey ragnimadiisa aadaan ugu bismillaahi wa kafa asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyen dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan waayaha wareejiyo waydaartay wakhtigu addaba waxaad moodaa in digil awmirif le xisaab ay la soo baxeen magaalada muqdisho gudaheeda ay taagayiin annaga hawiye waa idinka hub badannahay idinka hu hub yarin haddii aad ciseyn weyseen derisnimada iyo wanaagga aan weli aan idin hayno waxaa weeye waad eedi doontaan digle iyo meriflena waxaa lagu yaqaanaa go-aanka marka uu qaato in uu siday tahay u fuliyo marka meeshaan xaniinyo ayaa yaalla markaan digle iyo mirifle waxay ahaayeen dad ma arkayse macnehi jaran jar laga dhigto islamarkaasna awooddoodu ay hawyaha isticmaalaan hadday tahay codadka siyaasadda milatariga iyo qayb walba laakiin hadda waxaad mooddaa ma arkayse in ay soo baxeen digil iyo mirifle miskaxdiisu xorowday oay ugu horeeyaan dhallinyaro malaayiin ah miskaxdooda xorowday oo marnaba aanay baqaynin isla markaana xisaabtoodu ay u taagan yihiin in siday tahay u qaataan siday ahaan jirtayba maraan dhoweyn wax kalo maaanan soo gelin hadda codkaas aad dhegaysateen waa ustaad macruuf ah waad garanaysaan waxaan usoo galay magaalada muqdisho cawada waa la soo galay ama run u qaado ama been u qaado digniinta laamaha amniga ay dhiibeen misshn oll ready wsara mishn is saaran waay qosol ma ahan qosol ma ahan cawada suuqa bakaaraha waa la gubay waana la demiyey soman tijaabuu ahaa ogeysiiska iyo digniinta dilal qorshaysanbaa soo socda qaraxyaha soo socda goor meel lagu siinayaa xalay iyo habeen hore markaan anaga sheegnay in vilada la soo geliyey muqdishona lix iyo toban gaari oo ciidamo ah mahad salaad gacanta laga saaray mahad karatay uu soo geliyey life ma idin kula wadaagnay haa iyo maya sheega okay maxaa marka la lasoo daba dhigay shirkii baydhabo guuldaradiisii xasan oo soo baxay iyo in laamaha amniga ay soo saaraan digniin maxaa laga damacsanaya marka kuwa digniinta soo saaraaya إسلا كو واسو ويكو وح لين دونا مرك وحانا كان لربا داد علو علوس أو وين إن أنا هبل <سؤال> هبل كل مايو لكن داد فربادن أو مقع لا إيا لعونا ربا ديل كاسنا عوضا إيا لسوق بقبينها يا عوضا في الله الصوماليا وحا يمادي القاعد دا إيه جيس كأفريكا وكيل كأها أيا فيلا صوماليا لسوق لي markii la soo geliyey kadibna waa laga kaxeeyey waxaana hadda uu ku sugan yahay oo loo gelbiyey habarqadiijo xerada loo yaqaano oo hay-adda nisa saldhiga u ah mahad salaad uu taliyaha ka yahay hadda meeshaasuu ku jiraa hay-adano warkan waa khatar amaa lagugu dilaa ma awalaan noolaan lahaa laakiin war xaqiiqaan sheegaya alqaacidada ninka ugu sarreeya tonight hadda aan kula hadlayo habarqadiijo joogaa waxaa la yidhaahdaa magacyo kala duwan u isticmaalaa waa nin dir ah axmed abuu cubayda ayaa lahaa abuu cubayd uu ku magac dheer yahay laakiin axmed diiriye waagii abu zubayr uu joogayna waaliga ama macna guddoomiyaha gobolada baay iyo bakool ayuu ku magacownaa haddaan been sheegay been baa sheegaysaan idhaha hadda wuxuu joogaa habarkadiiju ku jiraa lifekan intaan hadlaayo haddaan laga saarin villa soomaliyana wuu galay qaraxna wuu ka dhacay villa soomaaliya maanta xassan sheekh markuu yimaaday kadib qaraxaase xasan war uma haynin wuu naxay may dhib ma jiraal saga jir qolkaaga ilaalada hala ii badiyuu yiri albaabkayga macnahi wax badan hala fariisiiyo marka muxuu habar kadiijo u joogaa laba waayo two mid saddex ee male caawo dalka soomaaliya فيلا ده مركز لكينا يا حسن شيخ ما أوجا اللي يسك الله فيلا ده ويبلا أرنت هاي حسن شيخ عق عن تقوى فيلا سوماليا استاف كيساب الله تمال الحر حرا حر ولا جاء ذيك تاينتو مقيع حسن شيخ محمود قل كيسي وكجرا استقوا قل كيس كجرا إن ما كان أي كان سدين الغعيدة ده أقص الرئيسة نك أقص الرئيسة عو صاق علي فيلا ده ويكون هذا لين كدبنا مش كده ما يستركيسي habar qadiija loo gudbiye hadda habar adiiju jooga qorshaa waa maxay marka qorshaa waxa weye habargidir in ay dalka soomaaliya qabsato way labo waayo mid saddexay male haday qabsan weydo mishinkan ay ku fashilintona in sidii afghanistan oo kale dalka alqaacidada gacanta loo geliyo oo la yirahdo dalkii alqaacida la wareegtay ila villa soomaalia xasanna la dilo ama uu fakado walaalayaal qorshahaas waay intaas ka badan waxaan kuu sheego ma garanaayo anuu caruur uma sheekaynaayo waxyaaba aan ka hadlaayo waa waxyaabo waaweyn oo laysku dilo oo maarkayse laisku khaarijiyo sirab culus baan idiin fashilinaa lakiin ciyaar ciyaaraad u qaadataan t shirkii baydhabo tijaabuu ahaa xasan sheekh maxamuud shaqaa loo diray lacagtaasi soo dhici baa layidhi dhulkan aan rabno isagana soo dhici sida aa kusoo dhicin kartidna waxa weye in madaxweyne ku-xigeen la helo in ma arkse golaha deegaanka saami qaybsi kismaayo iyo baydhaboba inaan ka helno markaas kadib markaan meel walba aan galno aanfutogadin karno maamuladaasi dhulkaana aan gacanta ku haysano mishinkii xasan sheekh maxamuud lacagtii halka biliyan ahayd iyo wixii o dhan way shaqeyn waayeen watan lafta gareen ma ark m lugta u ku dhuftay soman iyo maamul goboleedyada muqdisho usoo noqo marka inta xasan baydhabo uu joogay live kayga waxaan kuu sheegay in ciidamo fara badan maad karatay uusoo geliyey maad salaad uu udhiibay oo la diyaarinayay bambooyin iyo rag isqarxiya iyo man hub ka darandooriga udhaca ee arbiijiyo in madaxtooyada hareeraheeda gudaheeda ila way balaaran tahay guryaha habargadirta ay degan tahay loo qeybinayo oo la gelinayay maxaa laga damacsanaya cabdiqaasin oo fadhiya hoyga argagixisada darusalaam xaafada loo yaqaano oo ikran tahaliel markii la afduubay la geliyey oo inta badan qofki la rabo in la dilo meesaas la geliyo msinada iyo amirada iyo kuli meesha ay yimaadaan saakula wadagaang mishinki baydhabo haduu fail uu noqday hadda caawa marka waxaa la gu-aaminaya in dowlada soomaaliya habargidir ay qasab ku qabsato abgaal talada kuma jiro ogowa kuma jiro iska dhaaf dadka shirkada isgaarsiinta macne haysta lamberkeeda guryaha dowladda haysta oo sidaan uun raba inay ku noolaadaan dowlad aan ogolayn in ay gacanta ku dhigaan si dhab ah soomaaliya dowladnimadeeda haddii filinkaasi u shaqeyn waayena in dalkan sidii afghanistan oo kale gacanta loo geliyo villada laga taago calanka ani hadda ka hore waxaan kuu sheegay maad karataay waraysidhiibay mareysiga ugu hor doorashada markay socotay dalko dhan baan qabsanaynaabuuyiri mar hadii afghanistan aan qabsanay alqaacid hadaannahay alqaacid kalema jirin waa kuwii yiri gobolkab gobolka shabeelaha hoose iyo jubbada dhexe farmaajo gacanta naga saara waa kula heshiinynaa anaga noo dhaaf waa qabiil shaatigii shabaab soo qaatay waay isla ki maxaakiimta xasan dir y maxaa xasan dahir awys talefonka looga qaaday ma soomaali ma arkayse manii in loo gargaaraya maya waxaa looga qaaday siro badan buu fashilinay tusaale mukhtaar robow inuu shaqaalo u yahay ayuu fashiliyey uusan digil imri shaqaalo u ahayn mukhtaar ayuu fashiliyey wuxuu fashiliyey xasan dayir aways waxyaabo fara badan uusan dhex islahayn oo manibal baalki isagoo dhaa ay kasoo fakaleen sirtooda cabduqaasim salaad xasan ayuu yihi wari adigu fulay baa tahay intaad macnihii alqacidadii iyo argagixisada aad na gelisay oo noo keentay ayaa dalka nooga carartay fulay baa tahay waa tii uu yiri markaasa laga qaaday mobelka adda ma fahmasa